kulanti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa qodobada ugu adag ee la isku mari laayay shirka ka socda magaalada Muqdisho, mucaaradka oo waday afgembi ka dhana madaxweyne Farmaajo, iyo qodobka dastuuriga ah ee ka dhigan afgembi ka dhana madaxweynaha oo mucaaradku ay doonayeen. dastuurka Soomaaliya ayaan idin geyn doonaa qodob aad muhiim u ah, baaritaan dheer kadib iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa in maanta uu galo maalintii saddexaad, iyada oo ay horyaalaan qodobo adag oo la isku mari laayay. qodobada ayaa ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble wuxuu doonayaa in shirkani uu ka dhaadhiciyo maamul goboleedyada inay taageeraan qorshaha in lagu wareejiyo arrimaha amniga guud ahaan, waana qodob ka mid ah qodobada ugu adag ee la isku mari laayay oo ay ku kala qaybsameen madaxda maamul goboleedyada. ra-iisul wasaaraha ayaa qorshahani ee amniga wuxuu u daliishaday kadib afgambigii uu sheegay in 27 bisha Diseembar lagu qaaday xafiiskiisa. rooble ayaa sidoo kale arrintani waxaa ku cadaadinaya midowga musharaxiinta mucaaradka oo rumaysan in madaxweyne Farmaajo uu maanta gacanta ku hayo awoodda amniga iyo ciidamada dalka. qoraal shalay ay soo saareen midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa ku jiray 2 qodob oo la xidhiidha amniga, waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas'uul uga noqdaan amniga dalka. madaxweynaha wuxuu ku egyahay musharax madaxweyne Farmaajo ayaa hore u sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa rumaysan in haddii golaha wadatashiga qaranka ay qodobkan isku raacaan, shuruudana ay ka dhigaan dhammaystirka doorashada in ay u hoggaansanaato, iyo in beesha caalamka ay ku cadaadiso madaxweyne Farmaajo in awoodani uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha. inkastoo u badan tahay in madaxweyne Farmaajo uusan sinaba u aqbali doonin, kaliyana maaha madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa jira qodobo dastuuri ah oo cad oo si cad u jebinaya arrimahani. ra-iisul wasaaraha iyo qorshihiisu wuxuu ahaa in haddii amniga uu gacanta ku dhigo uu bedelo dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida si awoodda dalka uu si buuxda gacanta ugu dhigo. si kastaba qodobkani waxaa si cad uga soo horjeestay madaxweynaha galmudug axmed qorqor iyo madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis laftagareen. ilo waraadiyo ayaa sheegay in filla Soomaaliya ay xaqiijisay inaysan aqbali doonin qodobkani. haddaba muxuu yahay qodobka dastuuriga ah ee uu jebinayo qodobkani in amniga lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha? mid ka mid a doodaha ugu culus ee maalmahani miiska saarnaa waa in ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble lagu wareejiyo amniga dalka sida uu dhigayo qodobka 9aad xarfadiisa B ee dastuurka Soomaaliya. madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. inkastoo uusan jirin qodob dastuuri ah oo sheegaya cidda lagu wareejinayo amniga haddii madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaado, haddana waxaa jira soo jeedin oo ka imanaysa xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo rooble ku cadaadinaya inuu dalbado in amniga dalka lagu wareejiyo. madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble hadda way isku dhacsan yihiin. dhowaan ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku amray in ciidamada ay isaga ka amar qaataan soo jeedinta iyo qodobka 9aad xarafkiisa P ee dastuurka Soomaaliya isma waafaqi karaan. labada hogaamiye ee ugu sarreeya dalka ayaa hadda xaaladoodu ay kacsan tahay. doodaha dhinacyada qaar ee ah in madaxweyne Farmaajo uu amniga ku wareejiyo rooble waxaa ka hor imanaya dooda ah in 2 nin oo istirsan aysan awoodda isku wareejin karin. sidee madaxweyne Farmaajo oo ugu qanci karaa nin aad istagashantihiin amniga ku wareeji haddii aad adigaba aamini weydo? iyo doodo kale oo mangala ayaa ku horgudban codsiga sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyo amniga ra-iisul wasaaraha. inkasta oo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha mucaaradka ay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo inuu qaaday tallaabooyin amniga halis gelinaya, haddana waxaa muuqata in qodobkani amniga ee xilku wareejinta ra-iisul wasaaraha uu yahay mid aad u culus oo aan caqligal ahayn. labada nin ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare rooble labadaba ciidamo ay hadda ku jira gudaha xarumahooda, wax aaminaada oo dhexdooda ka jiraana ma jiraan. 2 nin oo sidaas ah
amni iskuma wareejin karaan. amisom ayaa joogtay soomaaliya laga soo bilaabo 2007 oo ilaala ka ahayd inta badani filla soomaaliya, balse amisom ayaa lagu waday in qorshahooda ee dalka ay uga baxayaan dhowaan la soo gebagabeeyo. hase ahaatee khilaafka ee ka dhex jira hay-adaha amniga ee filla soomaaliya waxay sii cakirinaysaa xaaladda si amisom ay dalka uga baxdo. haddii dhinacyadu ay is-aamini waayaan, amisom ayaa noqon karta tooq furan. laakiin dhanka ee madaxweyne farmaajo uma badna inuu aqbali doono inuu ka tanaasulo amarsiinta ciidamada. qodob kale oo dastuuri ah oo si cad u qeexaya in madaxweynaha uusan marnaba ku wareejin karin ra-iisul wasaaraha amniga ee guud ee dalka. sharci yaqaanada waxay leeyihiin marka madaxweynaha la doorto waxaa ugu horeeya ee lagu wareejiyo waa amniga dalka. sidaas darteed madaxweyne farmaajo waxa ugu horeeya ee uu ku wareejin doono qofka beddelaya waa amniga, wuxuuna ku qasban yahay inuu sugo ilaa dhammaadka doorashada. ismaandhaafka amniga doorashada kal hore madaxweyne farmaajo wuxuu amniga doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, laakiin ma wareejin amniga dalka. rooble waxaa u bannaan inuu dhiso ciidan si gaar ah u suga amniga doorashada, isagoo ka dhex samaysanaya ciidamo oo magacaabaya taliyaal, maadaama isaga uu madax bannaan yahay amniga doorashada. waana ciidamada quseeya amniga doorashada oo keliya, balse ma qusayso dhammaan saraakiisha iyo ciidamada amniga ee dalka. dhammaan hay-adaha amniga marka lasoo koobo, qaybtani kuwa ugu dhow ayaa ah saraakiisha booliiska oo qayb ka ah doorashooyinka, balse ma quseeyaan ciidamada militariga iyo qaybaha kala duwan oo ay weheliso nabad sugidda. wadamada reer galbeedka ee cadaadiska badan saaraya maamulada iyo midho dhalka ee shirkan wada tashiga waxay xoojinayaan in wax badani aan lagu lumin qodobka kala wareejinta amniga doorashada, maadaama uu kaasi noqon karo qodob adag oo dib u sii dhigi kara guud ahaan arrimaha doorashada. saaxiibada caalamka ee soomaaliya ayaa cod dheer waxay ku dalbadeen in golaha wada tashiga qaranka ay dedejiyaan geedi socodka doorashada. qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska qaramada midoobe ee muqdisho ayaa lagu sheegay in daneeyaasha ay ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in codaynta ay noqoto mid hufan. ereyga gaarka ee qaramada midoobe James Wan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku biiro saaxiibada caalamiga ah ee muqdisho kula kulmay golaha wada tashiga qaranka. wuxuu ku dhiirigeliyey golaha inay dedejiyaan geedi socodka doorashada ee soomaaliya si loo horumariyo kalsoonida dhammaan shacabka soomaaliyeed. bayaankani ayaa la raaciyey in saaxiibada beesha caalamka ay sidoo kale dhiirigeliyeen in la horumariyo habraaca doorashada oo ay ka mid tahay in la saxo qaladaadka ku xeeran habraaca iyo in la xaqiijiyo wakhti cad oo loogu talagalay in si degdega lagu soo gebagabeeyo doorashada. beesha caalamku marnaba ma xusin qodobkani ee ku wareejinta amniga dalka ra-iisul wasaaraha. mucaaradka waxay leeyihiin dalka doorasho kama dhici karto inta madaxweyne farmaajo uu haysto hoggaanka ciidanka, lamana yaqaano sida la isu waafajin karo doodahani mucaaradka iyo qodobka sharciga ah ee ku horgudban cidda ammaanka dalka mas-uulka ka ah ilaa laga doorto madaxweynaha cusub. si kastaba waxay u badan tahay in xubnaha ee maamul goboleedyada ee taageersan madaxweyne farmaajo sababta ay uga qayb galeen shirkani ay qayb ka tahay cadaadiska iyo inay ka hortagaan qorshahani in guud ahaan amniga lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, walow aysan suurtagal ahayn ilaa madaxweynuhu uu go-aankani uu isagu qaato. dhanka kale dadweynaha waxaa isaga khaldoomay amniga doorashada iyo sidoo kale amniga guud ee dalka, iyo inuu jiro qodob dastuuri ah oo amraya in madaxweynuhu uu leeyahay awoodda ilaa uu jiro madaxweyne beddelaya oo uu ku wareejiyo dhammaan amniga dalka.